xildhibaan maxamed xasan qoono oo ka mid a guddiga ganacsiga iyo weliba warshadaha baarlamaanka soomaaliya oo wareysi gaara siinayay tvga star xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dhanka ganacsiga wuxuuna dhaliilo usoo jeediyey wasaaradda ganacsiga oo ku sheegay inuu weli ka muuqda habaacsanaan ku aadan hannaanka shaqada loo wado wuxuuna carabka ku adkeeyey in si sinnaan ah loogu shaqeeyo si dalka uu dhaqaalihiisa usoo kabtoraxmaanraxiim marka hore waxaan salaamayaa tvga star mar labaad waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan rabaa maanta inaan ku qabto meeshaan warbixin yaroo kooban oo ku saabsan ganacsatada soomaaliyeed iyo dhibka ay qabaan iyo cabashooyinka ka jiro maamul goboleedyada rugaha ganacsiga ee ka jira maamul goboleedyada cabashadaas waxaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamed cabdixayir maareeye ayaan rabaa inuu wax ka qabto cabashadu waxay ka imaanaysa anigu waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada baarlamaanka federaalka soomaaliyeed guddiga ganacsiga warshadaha marka maadaama guddiga ganacsiga warshadaha aan ka mid ahay cabashooyin ayaa waxa naga soo gaaray rugta ganacsiga Hirshabeelle tan Galmudug ta Puntland ta South West iyo ta Jubaland wasiirka ganacsiga ganacsada xamar joogta ee sheegata rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga dalka ka jiro si cadaalad wax uga sameeyo qolo gaara ayuu si gaara ula shaqeeyaa sida iyaga ay sheegeen ayay leeyihiin haddii arrintaa jirto waxaan leeyahay wasiirka dib ha u eego arrintaas ganacsatada soomaaliya waqti dheer oo dhib badan ayay soo shaqeeyeen dalka horumaray soo gaarsiiyeen heerka maanta maray waxaa soo gaarsiiyey ganacsatada soomaaliyeed dhibaatada jirto habay la qaybsadeen cuntada waa keeni jireen bad xirin kasta ha jiro markab la'aan ha jiro dhibaato kasta ayay ku shaqeeyeen ilaa ummaddan maanta ay soo gaarto heer kunteenar lagu keeno badeecada oo si xor loo keeno marka waxaan leeyahay waxyaabay ka cabanaan waxaa ka mid ah haddii shir caalamiga jiro lagama qaybgeliyo haddii dhaqaalada bajet dowladda dhexe ay siisaa jirto oo wasaaradda kolley inay soo marta aan umalaynaa sida iyaga ii sheegeen bajetkaas wuxuu ku eg yahay dad gaara ayaa qaato dad gaara ayaa maamulo rugaha ganacsiga soomaaliyeedna ma gaaraan marka wasiirka waxaan leeyahay si soomaaliya waa dal federaal ah federaalka uu hirgalo oo dadku isu aaminaan ganacsatada way kala hormaraysaa qolna haddii si gaar loo soo dhoweeyo qolana aan la soo dhoweynin ganacsigu dadku way kala harayaan dadka tartana ka dhexeeyo dowladii hore jiri jiray dad gaar ayaa jiray dad gaar ayaa lcda la siin jiray dad gaar ayaa waxa la siin jiray sida burburka waxaa sababay waxyaabahaas waay marka wasiirka waxaan kula talinayaa dadka waa dad soomaaliyeed waa ganacsato soomaaliyeed shatiyaalay qabaan dad ay matalaan yuusan dadka kala reebin yuu dadka kala horumarin dadka gaarka ay wax gaara ula qabanayo oo horumar gaar u samaynayo ha iska daayo soomaaliya hawada horumariyo dadka gobolka banaadir way mahadsan yihiin way shaqeeyaan ganacsato way shaqeysaa dhib badan ay kusoo shaqeeyeen iyaga laftooda cabashooyin ay qabaan qolo gaar ah ayaa wax loo sameeyaa dadkaasoo dhan isku halaynaya dad gaar ahoo dowlad ka mid ah oo aniga hebelaan haysanaa iyo hebelaan nala jira iyo hebelaan isku ra'yi nahay ganacsatadu waa dad madax bannaan waa dad iskood u shaqaysto dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyro uu sheegay in dhaqaalaha soomaaliya uu ku rukacay sannadii aynu soo dhaafnay balse waxaa jira dulduleelo badan oo ka jira sida loo maamulo canshuuraha dalka soo gala wuxuuna xildhibaanka si diiran kaga degay in dowladdu ay la imaato isla xisaabtan dhab ah si kobaca dhaqaale uu sare u kaco loo sinaado dalka dhaqaalihiisa oo loo sinaado dalka siyaasadiisa oo loo sinaado siyaasadda ganacsiga oo loo sinaado dhaqaalaha ganacsiga oo loo sinaado horumarka lacag waxaa jirto bajet dowladda dhexe ay siiso rugta ganacsiga soomaaliyeed wasiirkana kolley boolisiga iyo dhaqaalaha madax ka ah lacagtaas waxaan codsanaya wasiirka codsanaya inay gaarto rugaha ganacsiga soomaaliyeed loo qaybiyo si siman haddii aan loo qaybinayn wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa in la joojiyo waayo dad gaar ah ayaa isticmaalo dad gaar ayaa la siiyaa mana aha dad gaar in wax la siiyo dowladnimaduna ma qabto dowladda waa dowlad baarlamaani ah dowladda dictatorship ma aha baarlamaanka madaxweynaha doortay baarlamaanka prime ministerka doortay baarlamaanka ayaa cid kasta ka mas-uul ah shacabka asagay aamineen waxaan leeyahay wasiir maareeye arrintaas haddii hore u jirtana ha joojiyo dibda miyaysan u dhicin wixii rugta ganacsiga soomaaliyeed soo galo cabdulaahi cabdirasaaq aadan casaani tv ga caalamiga ee star magaalo madaxda dalka ee muqdisho